waxaanu wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo si toosa idinka soo gudbinayna studiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee ariga Mareykanka. Waxaa garabkayga fadhiya Maxamuud Ismaaciil Shiil oo isagoo ku nool gobolka Wisconsin loo yaqaano ee dalkan Mareykanka, isla markaasina maanta nagu soo booqday studiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis si aan uga sheekaysano sheekooyin ku saabsan dhinaca fanka iyo taariikhdii Soomaalida ee dhinacaasi fanka. Maxamuud waxa uu muddo kusoo dhex jiray oo ka bilaabay shaqadiisa isagoo markaasi dhallinyaro ama wiil yara in uu jaro tigidhada ruwaadaha markaasi lasoo bandhigo ay dadku ku galaan. Waxaan ka bilaabi doonaa wareysigaasi barta tigidhada uu ku jiri jiray ilaa aan gudaha u galno wixii uu fanka ka ogaa. Waxaan doonayaa oo kale arrimo uu xoogaal u yahay in aan ka wareysto oo ay ka mid tahay heeso badan oo qaarkood la qalloociyo ama taariikhdooda la beddelo. Waxaa ka mid a heesahaasi mid ka mid a daan tusaale soo qaato kuwa loogu magac darayee muuqa aan la kala garan cagmahashadoodiiyo muusiga iyo codkay diray. Heestaas waxaa ku luqaya Xasan Aadan Samatar, Maxamed Cali Kaariya ayaa sameeyey, laakiin sida dadku ay u turjinteen maaha waxay noqon doonto iyo waxay tahay oo dhaba ayaanu iyadana ka hadli doonaa. Marka horese Maxamuud Ismaaciil Shiil, kusoo dhawo studiyaheena Somali American TV. Iga bilow Maxamuudow, inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna, xilligii tigidhada aad bilowday I think kolley inaad wiil yar ahayd xilligaas. Aayo, horta markii ugu horreysay waxaan ka mid ahaan jiray kuleejyada dhalinta kacaanka ee gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo Luglow la yidhaahdaan ka mid ahaan jiray. Luglow baa la odhan jiray? Luglow baa la yidhaahdaa. Kuleejyoyinka ugu waaweyn bay ka mid ahay. Marka kuleejyadaas waxaan ka sii mid ahaa labaatameeyo ubaxa la yidhaahdo ubaxa kacaanka oo heesa markuu madaxweynaha iyo yaan ka mid ahaan jiray. Marka fanku halkaas uu igaga sii beermay kadib markii aan waxbarashadii dhammaystay Muqdishaani, waxaan ku xunaa oo adeerii ahaa Allahu naxariistee Maxamed Cali Kaariye. Marka waa uu iman jiray xaafadiisaan joogi jiray, wax ka cuni jiray, nin maaragtay dadkii iyo dee fanaaniintii iyo sidaasay igu wada barteen ana aan ku bartay. Muddo kadib Maxamed Cali Kaariye waxaa madax looga soo dhigay tiyaatarka Hargeysa, waa soo raacay. Marka gacan yarii baan ka mid ahaa dadka tigirka gooya, yaan ka mid ahaa. Marka aqoon badan abwaanada fanaaniinta oo aan aada iyo aada uga bartay ayaa jirtay. Marka sidaasaan ula shaqayn jiray oo aan kaga mid noqday kooxdii waaberi ee Hargeysa, kadibna markii laga soo bedelay aniguna waa soo raacay. Anigii oo sidii u dhex joogo oo fankii sidii ugu lug leh ya maalin maalmaha ka mid a, waxaan u imid gurigii Xuseen oo Faarax, Allahu naxariistay, abwaankii abwaanada la odhan jiray. Waxaa agtiisa kaartoon korkii ku shaxay Maxamed Cali Kaariye Sengu oo la joogay. Waxaan weydiiyey Xuseen oo Faarax, waxaan rabaa baan idhi fanaaniinta dadweynuhu waa kala yaqaanaan, hebel baa cod macaan, hebel baa kana yay yidhaahdaan, laakiin wuxuu dadweynuhu ka daxsoon abwaanadu sida ay u kala sarreeyaan oo ay u kala murti badan yihiin, ay u kala khatarsan yihiin. Marka taasaan rabaa inaan wax ka ogaado. Wuxuu yidhi waa arrin aada iyo aada u wanaagsan, hortaana cidii ma weydiin, adigana si fiican baan kaaga jahaltiraya. Wuxuu yidhi abwaanadu saddex nin baan tusaale kaaga soo qaadayaa buu. Labada nin ee halkan fadhida, Kaariye iyo Sengu, iyo Xasangeney, saddexdaasaan soo qaadan, waxaan ugu soo qaadan waa saddexda ugu riwaayadaha badan buuorta. Marka saddexdaa nin ee ugu riwaayadaha badan ninba waxa loo yaqaano yaan ku fasiraya. Sideedaba ninba fanku wuxuu leeyahay laamo fara badan, suugaantu
nimba meel buu ka soo galaa marka nimba fanka suugaanta dhinac buu kaga ugu hormari karaa nin faniyada suugaantu leedahay oo dhan ku wada hormari karaay ma jiro tusaale wuxuu yidhi sangub waxa la yidhaahdaa buu yidhi wuxuu ka hadlaa isaga iyo riwaayadiisi iyo fankiisu ku salaysan yihiin cilmi falag iyo xidigs haddaan ka odhan laha way xasan gelina dhaqanka iyo miiga iyo beeyada dhaqanka iyo beeyada maxamed alkar waxaan ku qiimeyn lahaa su-aasha aan iweydiin waxaan ku qiimeyn lahaa isagana dhinaca caashiqa malaha buu u badnaa waka isna wuxuu yidhi aabaha jacaylka absolutely marka wuxuu yidhi maxamed cali kaariya waxaa la odhan karaa dhinacaa lagagama daba dhufan karo sangubna dhinacaa lagagama daba dhufan karo xasangenayna dhinacaas lagagama daba dhufan karo marka abwaaniinta kalena waa sidaasoo nin waliba fan buu ku horeeyaa nin fan walba ku horeeyaay ma jiro anigana iyagaan la mid ah marka waa sidaase sidaa hadda kadib u qabso haddii ay xitaa aad dadka u sharaxdo in sidaa micnuhu yahay ayaa dadka ugu sharaxaysa kadib jeebkan gacanta geliyey warqad baa igu jirtay aan rabay inaan ka saxo hees aan sameeyey oon isidhi heestan intaad ka saxdo maadaama aan ka baqayey maxamed cali kaari inuu isagu intuu ii saxo aan markaa cid u dhiibo yaan doonayay heesta waxaa la yidhaahdaa gabar baan isjeclayn gabadhii dan badan baan ku qabi jiray xagga dhaqaalaha ah inaan isguursano baad ku tashateen yaan ku tashanay yay soo jeedisay iyadu anigana way la quruxsanaan weyday waa u googooyey marka ayaan dambe yaan dhaqaalaheedii ka maarmi waayay dantu igu soo ray marka waa dib baa ugu soo noqdayo heestan aan soo sameeyey waan u sheegay inaan weli jeclahay oo iga garaysan weyday waxaan hees baan ku dulakfiyey jamaad baa loodhan jiray jiirdamaq jamaadee jacayl baad geliso jidna iima bixiye jahwareerka caashiqu waa jiidanayo aniga jikaarin suuq maan idhaahdeen kumana aan dul joogeen haddaa jeebsan karaye jamaaday waxla qabo anigoo jacaylkaba jidka loo maraayo jahadiisa aan baran ayaadii iljabiso jubba aad geyso jaas ciyaarna ah tani waana jirtoo beryayaan isku cusbayn de markaan isku wacnay cawisyaday ayaadii iljabiso jubba aad geyso jaas ciyaarna ah tani suuq maan idhaahdeen kumana aan dul joogeen haddaan jeebsan karaye marka akhri buu yidhi oo waan akhriyo markaasuu yidhi adeer heestu diilqaaf ma laha way dhammaystiran tahay laakiin waxaan ka saaraynaa jaaska iyo ayaadii iljabiso jubbaad geyso jaas ciyaarna ah intaa ka saar intaas aynu ka saaraynaa saddex beri baan ku siin waxaana diidayaa inay naga noqoto sida heesaha cumar dhuulle qayb ka mid oo kale sida ma aragtay waxaa loo baahan yahay inaynu ilaalino dhaqanka iyo asluubta soomaalida bilmatalan wuxuu soo qaatay uu ii sheegay heesta tiraada inaan caafimaad helo ama aan cagaha dhigo cambaruuska naasaha waxba haiga celinin yacaan tuug dibnahoo shafka igu camcami dhaqanka iyo asluubta iyo diinteenna intaba way kasoo horjeedaa sidaasoo kale noqoto heestaadii ugu horreysayna ay tahay waxaan rabaa inaad ka saartid saddex maalmood baan ku siinayaa ka saar buu yidhi waxaani saddex maalmood mahe haddaan ka saaraya balwad buu yidhi waxaan idhi anigoo jacaylkaba jidka loo maraayo jihadiisa aan baran ayaa jamashadaadiiyo jaleecadiiyo xiisuhu jibba igu abuureen xuseen oo faaraxintu madaxa qabsaday buu yidhi iga waliya bille fanku weligii gablami maayo hadba cid usoo kacdaba arintaa aad iyo aad waxaa uga cadhooday maxamed cali kaari sabab nin yar maadaamaan ahaa waalidna igu toosnaa wuxuu aad uga xumaaday inaad fankii inaan ku lug yeesho anigoo aad u yar badda lagu soo kubaareen bu ku yidhi
way bartaas ka soo boodo haraati halka ay iga bilaabo u gajeelaha iga saar way waan ka tagayo hadhow fiidkii markay tahay yaan gurigi maxamed abdullahi sangul yaan ugu tagay way aanay go ninka maxay iga cilmi way way in yar baan ku sigtay mi yiri inaan ku dilo aan kuugu tago way hadii aadan carar lahayn way aan kuugu tagi lahaa war annaga sidoo fanku noo galay miyaadan arag yaa way yaa wax la'aantan aanu iska farfadhino way war wax baro orodo wax barashadaadi ku dhaqaaqniyo iska ilow fankan ku habsaamin meeshan midda kale wiil yar oo labaatan jir ah tahay haddii aad murti la timaado ninku inuu madaxa qabsaday sumaadan arkay waa lagu cunayaa buu yiri sax yaa ku ciyaaray loolan baa jira loolan baa jira labaatan jir murtida sidaa u daadinaya markuu soo baxo afartan jirkii oo halkan fadhiyo dagaal baa bilaabmay niyada lagu qabanayaa buu qalbiga laga dilaya way marka naanaab baad soo baxaysaa iskaga bax fanka iyo waxan kada waxbarashadaadii iyo horumar ku dhaqaaq buu yiri maantaasan go'aansaday marka faraaka qaado way aad baa maasantahay maxamed waxaan rabaa balan gudaha yar gallo hawladu waa beri iyo dadka la shaqeynaysay waxyaabihii kugu layaaka badnaa fanaaniinta amaba aad aqoon ka kororsatay maxaa ka mid ah waxaan horta ka kororsaday dadku suugaanta marka uu yaqaano nin kastoo suugaanta yaqaanay ama gabyaa ah ama yaqaanaba suugaantaba iska dhaho ma aha inuu samayn karo heesta heestu waxay leedahay wadiiqa loo maray leedahay oo gaar ah oo ka duwan way gabayga iyo geeraarka iyo yay leedahay waxay leedahay beydka ugu horeeya waxa ugu wanaagsan tusaale baad ka dhigaysaa qofka markaad hees rabto heesaha ugu qiimaha badan marka la rabo beydka koowaad tusaale noqonayaa marka ugu horeysa way ood qofkii aada u tirinaysay aada ku tilmaamayso way dhaxtaalka ama kooruhuna wuxuu noqonayaa ulajeedadii aada u heesaysay waa inaad ku soo ridid way beydka dambana waa inuu dardaaran noqonaya yaa loo baahan yahay marka habkii loo raaci lahaa barashadiisa horta waad helaysaa ma garatay waxaad helaysaa haddii bilmatalan inta hees samayso loo baahdo laxam loo baahdo laxamaystayaashii iyo dadkii markii aad muddo ag fadhido waxaad isku dayi karaysaa meel la xamaysta joogin haddaad tagto inaad wax la xamayso ayay noqonaysaa oo hadda ani 10 sane ugu dambeysay waxaa joogi jiray qaxootigan Ethiopia ee kam awbara la yidhaahdo oo xuduudka ku yaalla koox fanaaniina baa ka dhisnayd oo aan ma aragtay abwaan u ahaa marka barnaamijyaan samayn jirnay cajaladan soo saari jiray fara badan barnaamijyada iriski iyo xadgudubka haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo gudniinka fircooniga iyo barnaamijyaan soo saari jiray fara badan oo ilaa hargeysa marmar baan iman jiray oo gabadhnimatay oo ma aragtay hay-ad haysan jirtay aan heese badan cajalada u sameeyey marka laxam ma fara badan uun sameeyey waa ka dhaxlay wadada heesta loo samaynayana waa ka dhaxlay ka dhaxasho way maadaama heesaha soo hadal qaaday hees baan rabaa dad badan ay inta badan ku murmaan ama isku qabtaan wixii loo sameeyey iyo sida u socoto inaan dadka u bayaminno anigu cali ahaan waan garanaya xilligii heesta soo baxday iyo ciddii samaysay iyo ujeedadu waxa ahay laakiin waxaan rabaa dad badan inaanu iyagana jiilashan dambe inaan fahamsiino heestaasi heestaasi midaheeda waxaa ka mid ahaa xasan samatab horta ku luqeeya fanaankaas maxamed cali kaariya sameeyey heestaas waxay tiraahdaa kuwa loogu magac daray muuqa aan la kala garan caku muhashadoodiyo muusigii codkay dilay heesaha macaaniy muusigii codkay dilay heestaas maxamed cali kaariye ayaa sameeyey ujeedada uu sameeyey maxay xagee ku socotay heestaas sidaa aada u maqashay
baan anna u maqlay markii hore dadku waxay galiyeen suuqa dad wax walba iska turjumaa jirta marka waxa la yiri heesta lafteedu xasan aadan samtar bay ku socotaa way een kuwa loogu magac dareyna waxa laga wadaa ilma moogey ilma moogey ahmed iyo maxamed ahmed iyo maxamed way marka heesta xasan baa isku caayaya oo la waxay ga cod fiican ahmed iyo maxamed ahmed iyo maxamed waa sida dadku waa sida dadku u qaateen waan gartay inta laakiin waxaan dhageystay oo goobjo ka aha ninkii looran jiray maxamed cali kaariye markii uu hargeysa joogay tiyaatarka hargeysa joogay maalin maalmaha kamida waxaa ugu yimid wareysi xasan kuuriya ninkii looran jiray oogaa sima inuu ka ahaanu maleeyo wareysi dheer oo uu la yeeshay baa waxa ku jirtay micnaha heestan iyo ulajeedada loo sameeyey maxamed cali kaariye wuxuu yidhi heestan waxaan u sameeyey gabadhaan jeclaa baan u sameeyey shankaroon axmed sagaal lafteeda aan u sameeyey marka kuwa loogu magac daray adoo wuxuu yidhi magaalada iska dhex socda oo xaafadii xag iyo xaggaba kaa yihiin iyo maqaayadihii iyo heesihii iyo cajaladihii oo wada shidan waxaa kuu soo dhacaysa jacaylkana dhan buu kaa miranayaa bilmatana canab baa la yidhaha jacaylka naa canabay baa maqlaysaa dadkii baa magacii isu tiraabayo magacii canab oo kale meel ka soo baxay markaasaa canabtu mataadiibaado waa fiirinaysaa marka jaleeco iyo inaad fiiriso qoftan loo yeedhayo mataadiibaa mise waa marka halkaas waa erigaa kuwa loogu magac daray kuwa loogu magac daray waa kuwaas way halkaasay ka socotaa muuqa aan la kala garan haddaad jaleecdana iyadoo sii jeedaad moodaa iyadiiba aada moodayo gabadhii aad jeceed oo sii jeedaa sii jeedaa ma garatay muuqaan la kala garan caku muhashadooda jaleecada muhashadii waajaleecadii weeyaan way heesaha macaaniya muusigii codkay dilay cajiladahan iyo jacaylkan baxay iyo magaaladan shidan ayaa wareeriyay markaan soo dhexgalaba kuwaasaa iqasaya ma garatay ujeedadaydu taas bay ahayd buu yidhi wax ay nimankaa ku lug leedahay ma laha xasan aadan samatarna kuma lug laha heestu jacaylkaygay ku socotay buu yidhi marka wax luguhoy ku leedahay sideedaba sheekadan loo qaatay ma jirto sideedaba qofka heesta qaadaya waxa muhiimadiisu muhiimadu waxa weeye qofka heesta sameeyey ayaa ujeedadeeda iyo nidaamkii wuxuu u sameeyey isagaa garanaya laakiin ninkan heesya waa nin isaga heesta loo dhiibay mana jiro nin isagoo iscaayayo oo hees inta soo qaato ma jiro taa intaasaynu kaga baxayna jacaylka u dhexeeyay maxamed cali kaariye ilaa naxariiste abwaankaas iyo shankaroon axmed sagal jacayl jira buu ahaa oo dhaba oo laga warhayso ma intayna isguursan jacayl dhaba buu ahaa waatay waxaana jiray oo kale horta jacaylka shankaroon waxaa ka horreeyey jacayl baa ka horreeyey maxamed cali kaariye galay gabadh u dhashay laba caruura gabadh deeqa la odhan jiray iyo labada caruurta ahee wuu lahaa naagtii u dhashay oo dhimatay oo naag aada iyo aada u qurux badan ahayd oo waddankan itoobiya ku dhashay marka naagtii buu jeclaa heesa badan oo iyada ku socda oo dadku aysan ogeyn baa ayuu tiray oo la qaadaa jira way naagtaa ku socday way bilmatalan waxaa ka mid a buurtii sharlaga naadi baan shalay tafuulo shawli iyo ka dhaadhacay sasabana oo sanqadhiina ma haye sharlaga naadi booramay ku taallaa shawlina waxay ku taallaa meesha reerkoodu itoobiya gudaheeday ku taallaa ka dhaadhacay halkaasoo bal inay shaafido ayaa war iga gaadhsiiyo kulc baa qaada buurtii shallaga naadibaan shalay tafuulayo waxaa ka mid a balag baa lay lulay waa boqol kunoo mayl halka layga baaqay jacaylkay kulc baa qaaday iyadana ma garatay haddan baaxad leeyahay berisoo ma duuleen haddan baaxad leeyahay badda soo ma jireen soobixi hadhaalay barta ay ku nooshahay kuma waabaristeen alaayo cidii bix marka gabadhaas deeqay ku socota waxaa soo lar
deeqo hooyadeed bay ku socotay gabadha magaceedu waa iga dhunsanyahay aanu ma soo gaarin caruurta oo yaryar oo bilaa hooyo aan anigu soo gaarin marka arrintaas bay ahayd gabadhaas waa guursaday waa loo keenay waa u timid labada caruurta u dhashay kadib shankaroon buu jeclaaday marka shankaroon sidoo kale fanaanad bayba noqoto waa kii deentay u timid iseleen uu fanaanada ka dhigayba ma garat oo fanaaniintii waaweynadoo riwaayada ay maaragtay xawaalada jacaylka in weerarka aad u cud macaan iyadaa tirishaba ka ahayd fankana markii hore shaqamayna isagaa fanaanad ka dhigay maraykankaynala joogta marka gabadh aada iyo aada u cod baxsan oo aada u qiimo badan ayay ahaayeen inkastoo una weydiin riwaayaddii sidaan ma isku qabnaa mise waan qasanaa waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd mucaarad bay ahayd dowladdee ku socotay waayo waxyaabo badan oo lagu aqoonsadana way lahaydoo qarnigii iyo 20 sano kadib isku filaanshaynu gaarayna abu maxamed siyaad barreyn qarnigii iyo tiradu ma 20 qoranba kii qeyrkii loo xiirayo soo qoyso yacni salaad gabayrii caynaanshii raggii ragga hawaa la laayeen kuwaan qaata ragga kale ee soo ma aragtay ragga kalow idinna soo qoysta waa sidaas oo kale laydinku xiiriyay marka riwaayad sidaas inay ku salaysan tahay dowladda ujeeday baa yaa lagu qiyaasay marka sidaa ma isku qabnaa mise waan qasanaa maxaad uga jeedaa markii la yidhi wuxuu yidhi baa laygu yidhi anigu haddan ma weydiin waan kuu sheegay waxaan uga wadaa anigo dee shankaroon isku dhacayagaa badanoo marna waanu kala boodnaa marna waa isku soo noqonaa marka sidaas ma isku qabnaa mise waan qasanaa iyadaan ka wadaa si fiican maanu gurtay maxaad kaloo ka xasustaa heesaha maxaad cali karay shankaroon utri wallaahi haddee niyow anigu xilligan la soo kulmay xilli ay wada joogaan oo iyadii fanka ku jirto ayay ahayd marka heestaa mooyaan heesa kale oo maaragtay iyada si toosa u taaban oo inta laga sheekeeyo aan taariikhdeeda haya ma garanayo abwaanada fanaaniintii soomaalida hebeladu waa beri ama abwaan ha noqdo ama heesa ha noqdee yaad kaloo garan kartaa oo jacayl dhexmara iyagana waxaa aan garanayaa axmed cali cigaaliyo iyo khadra daahir khadra daahir waxaa la yidhi waxay fanka ugu soo biirtay ninka la yidhaahdo axmed cali cigaal dartii bay ugu soo biirtay jacaylay u qabto muddo badan bay fanaaniinta iskala joogtay oo ay jeclayd marka hees xitaa la odhan jiray sida baalka saashka leh ama ruux shisheeyaasha iyadaad iga wareente iyaduu u qaaday baa la yidhi oo in hoos jacaylkooda ay u wataan in malaha ku heshiiyeen yana way soo bandhigtay marka heestaa iyada khatra daahir bay ku socotaa heestaasmahesshalambood yaa laygu sheekeeyey waay marka labadaasi waa jireen waxaynu ku daraynaayoo kale abwaaniinta maaragtay fanaaniinta waxaan jeedaa mulxamaystayaasha oo aada halkan ka xustay maalin dhaweyto yaynu wax ku daraynaa inta aan xasuusto fanaaniin waxaa jirta si fiican baad u kala dhigdhigto fanaaniin qaar mulxamaysta ungaarska iyo kuwo maaragtay heesaa mulaxameyste muusikeyste waad israacsay si fiican baa isu raacsay barnaamijkii hore marka axmed cali cigaal baa kamid ahaa waad sheegtay axmed nuur jaangoobaa kamid ahaa axmed gacaytaa kamid ahaa maxamed aadan shumurey baa kamid ahaa waxay ahaayeen yacni jiir isagu heesa kuma arkin cabdiqaadir
عبدالكريم تير ها ملحة ميستر وعطوه يسقوا هالكافر ده أيوه يوه أيوه سهل لوجي واي وآدي آد خطروا محل ملحة ميستا واي واحد اسمه ملحة ميستا هيسي جرينا عبد قادر نجاي نجاي وحكم إذا هيسه وحقق هذا هيستنروني سقيو هبة محمد ولا قارن محمد ياس أنا بكرة مرورين لحم كان يسقى سكله وحاله إيش هاي مركي حتى ما هي هيس حتى وحاله إيش شيء كين يقول فنانين عن حل جاسوس كيف وجا حصوص تبغى يقتك تاي هيس أحمد علي قال قاض وأنت اللحم كذي ميل مركو جارسي ماشي وجي الملحم يستيال كلا أو ماشي لدافين واي إن وتجي فيات فيات بقولها هيس عس كلها بقولها جيرش جيرش ساسا قياسي مركا هالكي وتجي وسقي وده مكانك بسكاي وسقي وسكش قيسنا يا مركا يشحد حماته هيس لنقاجين واي أي صقرة والله يريد من أذق بوها من أذق بوها واي حق مركا عقال عقال بقولي ويد هيس تاس هيس تاس ماشي دافي واي ما أنت هاس دافي لا هذا هيو يسقي وسقدي يسي وتمكانك يو وطورة أنتي واي وقلعتي ودافي هيس تمل حسته هيس تني هو ما حسوسته I think ولبا وحن لفت ما حسوسته لكن وحن قياسه لحنك أنتو كدر إن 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 عضه هيد، يعني سيدا ها أوكي، أيو ماشي قلي وكبحي، سيدا سيدا قياسي، وهلي تونا، يلا لحن كده هربلت، تذكرين الدوام يا عيال كل نسق قدن دونا، هاسس، وياه كسر، ولكن نكسر نخطر أبوه، نخطر حاجة من لحميسته، هذه قاد خطر أبو أبوها، مركان نمن كان كلنا هذا بس في عنو شيء جو، نمن هيسانا. إن ملحمة استيالة موسيقى استوى كمان كي تمانا يا وعجاي بابا يا هاي نلا إذا حسن غريد سوى كور هم ملحمة استيالة شو كمذا ملحمة استيالة شو هوين أيو كمذا أيو كمذا كوفي عن كوفي عن بو كمذا لكن أنا سيدا عن تاريخ تكو هاي رجع صالح قاسم ناتي وملحمة استي أوكي وأنا فنان إن وحه سلق هذاي إن هيسها وقب بدن لبن با لحني روايتها وقب بدن روايتها وقب بدن واي واجير يو تشانغو يمكن يرى جانغو تشانغو يس لبن نين وقول لحم يستبدن يكمده وايدي دنب رجع آت كوسو بحي ولحم كمعان وحكمدها محمد آل شموري شموري ها يا كمدها أحمد علي قال يعني روايتها وقالوا من توضى بضن سجل الحمين شري سجل الحمين شري الحمين استوين بويان وخطر مركا سيفي عن بعض الشر هذا يصير الرنتة أدو ما صنتي إنه سوق بقبلنا برامج كنا محمدو فن كنا بسيدو كل موضة أدو سوق ضنانا يي أو درد ضربة صور الحمرتي إن كنا بسيد حالك سوى سلي نن أبوانا يا لورا استي وهو كور ما يفن كان طبيعيه فن كيهور وحيد وحان حسوس تابوير برجي هور هدي لبا أبوان ميل فريسة تونا ميل كفريسنا وأن دربي بين تانس كفريسنا إسكاشة كيسنا إنه فنانين تقال إن يبوق إنت سوق عطان إن سوق فريسين شري ونو فايدة شري مركز يسكت عادي كه نقصه كيسانه يقول ترين ورمحات قريسان واحد كوه الله يسانه مين هيسا هاي واحد كستو أفكار كسو بحابي إنه هيسي هاي بيو هيسي ها تعالى وقمان فنك فنك وقمان وات ما أنت نوح عشرت بير واحد سماينا يسا هيس بعد سماينا يسا لحم كي بالا ساريا موسيقى دي بالا ساريا فنان كي قادي لها يا لو يري وح لي هستن انا قادا لها ربا وحولي يا هدان خرش لي بوسيني قادي ما قادي وي وي مركا ما انت برتا سمريا اغا سمريا ما انت مركا ننكي ابوان كها
احترام كا وحلوق قادن شري هدي با اسقي لغا ربو لعق وكمال قليو وي سيوحو صباحيا سيوحو صباحيا فراه كقادن مركا dad ma aragtay aan garanaynin ma aragtay heesahan dambow dhan waad aragtay oo deel qaafkuna waa ku badan yahay la xameystana ma saarin oo la xameystihi loo tagi maayo nin walba wuxuu oranaya anaa la xameystana anaaba saaraya marka heese isu wada ag bay noqonaya marka wax aan la kala saaraynin oo aadan fahmi karaynin oo ma aragtay muusig kala soocan iyo waxba toon aan lahayn oo dee nin waliba ma aragtay gacanta iska gashaday ayay noqdeen marka heesihii bal waxooda ay iyagu cusub ay samaysteen inay iska samaystaan bay ahayd waxay xitaa ku ciyaaraan codkii meeshii uu gaadhsiinayo hebel iyo heblaay lama gaadhsiinayo waana la qaadayaa waana la qaadayaa haystay meeshaa la gaadhsiintaasaan ku soo xasuustay yacani waxaa sheekaanu ku hayaa maareeyihii hore ee tiyaatarka ismaan gacanlow magool bilmatalan gabar bay ahayd soo maaha meeshay codka dhigto ayuu dhigaa nin dhaafsiiya ismaan gacanlow baa jiraa la odhan jiray ma garatay nin cood furan oo jiidis hadday noqoto iyo naaxiyad hadday noqoto aad shidi jiray heesihiis waxaan ka xasuustaa adaa watee hees magool ula qaadi jiray oo odhan jiray waxaa ahayd milaheed waxaa kamid kule ada xageynu joognaa mahirgelina waabanheed adaadi taas iyo waxaa anigu anagaan ka helaa tan kale awr dhiga leh yacni waxay heestaasi tilmaamaysaa labadoodaba cod furnaantoodii iyo jiidistoodi meeshay gaarayso aad iyo aada u bayaaminaysaa waa hees cajaayiba heestaasi allah u naxariisto labadaba marka halkaasaa la marayay maantana halkaasaa la marayayo dee xamar markii u dambeysaynu joognay doora kuu kuu tiri leyni caana waa la kala lexeya bay maraysay ya iyo meel libax joogo looma soo gashohadda heesaha jirana waxaa la odhan karaa suugaan maaha waa sheeke suugaameed qofkaheekwaaha muusigna la saaray waa sheeke caadiyahoo xaraf laga wado ya sheekadan hadda iska wadnay oo aynu ma un ka wada dhigno marka hore waxaan ku leeyahay mar labaadna aan ku leeyahay oo muusig aan saarno waa sidaa absolutely aad iyo aad baad umahadsantahay maxamuud ismaaciil shiil mar kale aad baad kugu mahadcelinayaa daawadeen intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkaasi dhinaca fanka iyo taariikhda hore ee uu maxamuud ismaaciil shiil markaasi uu soo maray xiliyadii uu ka mid ahaa ama qeyb ka ahaa hobladii waaberi oo aad ugu dhex jiray isaga laftiisana uu yahay abwaan hal abuur leh oo sida aad ka dhadhansanayseen midhaha uu inoo soo gudbinayay uu isaguna ka mid yahay abwaanita soomaalida haatan waxa uu joogaa gobolka wisconsin ee waddankan maraykanka studiyahan ayuu nagu soo booqday si aanu sheekooyinkan fanka ugala sheekaysano tan iyo kulankan dambe daawadayaal barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono waa cali xalaare oo dhammaantii badikeetiga sida ayuu nabadgelyo